in taalada SNM-ta ay halkaa ku taala ay noqoto museum dhaba oo dadku u boqosho yimaadaan. Mas-uuliyiintii ugu badnaa xukuumadda Soomaaliland ayaa gaaray deegaanka Bali Gubadle ee gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta xukuumadda ka socda ayaa waxa hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Ciise Kayd oo ay wehelinayaan wasiirada beeraha, shaqo-gelinta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo barasaabka gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta ayaa dhammaantood waxay goobjoog ka ahaayeen munaasabad loo sameeyey wasiirka cusub ee beeraha Soomaaliland, Cabdiqaadir Iimaan oo dhowaan madaxweyne Muuse Biixi magacaabay. Barasaabka gobolka Hawd ayaa shacabka Bali Gubadle ku canaantay in dib u dhaca horumar la'aanta ka jirta deegaankaasi ay sabab u yihiin shacabka deegaanku. Dowlad baa dayacday, maxay baa dayacay, kan baa dayacay, dadkiisaa dayacay. Waxaa ceeba maanta in hudheel la waayo, laga shaaheeyo, Bali Gubadle laga waayo ceeba. Ma dowladda hudheelka samayn lahayd, mise dadkaa samaysan lahaa? Gobolku baahiyo badan baa jira, baahiyahaana wax kale haata kolley Roomaba maalin kumay dhismine. Waqti badan bay qaadatay dhismaheegu. Wasiirada waxaan leeyahay iyo shicibkaba in la isku xidhmo, wasiiraduna dadka aynagu horkacaan gobolka iyo degmada iyo bulshada iyo cuqaashaba ay ku horkacaan wuxuu gobolku leeyahay. Bali Gubadle u sameeyay niman in cadaalad darre, wixii ay xaqa u lahayd inaad u keentaan baa laynaga rabaa. Wax cadaalad darre inagama rabno, laakiin wixii xaqa ay u lahayd inayna seegin baa laynaga rabaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa sheegay in Bali Gubadle ay ahayd magaaladii halganka, isla markaana ay sidan ay tahay hadda ay ahayd inay ka wanaagsanaato. Walaalay, waxay noognahay in magaaladan Bali Gubadle runtiisan maanta ay tahay si ka wanaagsanayd inay ahaato. Waxay ahayd magaaladii xornimadii halganka ayay tahayna, waxay tahay magaaladii dadka ka dhaqmay ay keeneen nabadgelyada oo ay hubka ku celiyeen maalintii stadiumka aynu wada ognahay. Waxay tahay magaalada iyo dadka ka yimidba dad runtii dalkan ku suntan jiritaankiisa iyo wanaagiisa. Waxaan taageerayaa fikirka ah in taalada SNM-ta ay halkaa ku taala ay noqoto museum dhaba oo dadku u boqosho yimaadaan. Waxaan idin sheegayaa oo kale in maalin dhow riiggii halkan imanayo oo ceelkii la qodayo, taas bishaaro weeyaan waan luubnaa, maalin aad dhow buu imanayaa. Wasiirka shaqo-gelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa ka marag furay inuu markii u horreysay arkay deegaan mas-uuliyiintiisa xilka haya taageeraya. Waxaad in badan maqashaan ama aan maqlaa idinkunaad ila maqashaan deegaano iyo beero shir jaraa'id qabanaya oo madaxweynaha la hadlaya oo wasiiradooda ka qabanaya oo la madaxweyne naga bedel. Waa markii ugu horreysay ee aan ka soo qayb galo deegaan ama beel ciddii xukuumadda kaga jirtay iyo wasiiradoodii taageeraysa. Taasi waxay caddaynaysaa gobolnimada iyo geesinimadii lagu xaman jiray ama lagu yaqaanay reer Bali Gubadle. Wasiirada saaxiibada ayaa waxaan leeyahay, war nimcada laydinlama qabo. Annaga waa nala xagtaa, waa nala caayaa, waana la dabagalaa, ku shukriya baan leeyahay. Ugu dambeyn, wasiirka beeraha Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan ayaa u mahadnaqay shacabka Bali Gubadle, wuxuuna ballan qaaday inuu ka wada shaqayn doonaa wadajirka iyo horumarka gobolkaas. Wadajirka ay ku shaqaynayaan maayarka cusub iyo guddoomiyaha gobolka iyo kardihiisa xildhibaanada iyo xogeyaha degmada Bali Gubadle, waa wadajirka waxay ku gaareen horumarka aad rabaa inuu arkayno. Casumadda intaa leeg ay noogu sameeyeen horumarka iyo wadajirkaasana wax lagu qabtaa. Annagu wala wasiir ahaan waxaan bilaabi doonaa ama naga go'an inaanu idinku dayanno si wadajir ah gobolka iyo gobollada dalkaba ugu shaqayno, gamcaha isqabsanno, madaxweynuhuna aanu noqdo ama aanu noqonno garbihii ugu duulayay, oo aanu si daacad ah wadajir ah waayo wadajirkuba wax lagu qabtaa. Marka dowladda ama xukuumadda iyo shacabka gobolka Hawd
iyo shacabka Soomaaliland oo dhan waxaanu abiil u direynaa inaan wadadaas laga xoreeyay dalkan ee qarankan dhisay inaan wada dhisno taas waanu ballan qaadeynaa. Usoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225 ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Tayawa Telesom. Tayawa Telesom.